salaam bank uganda ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee f in laba kun afar iyo labaatan ee sanadkan isagoo noqday bangiga ugu wanaagsan bangiyada islaamiga ah abaalmarintan caalamiga ah ayaa waxaa bangiga salaam bank uganda oo xaruntiisa ku taala magaalada kambala guddoonsiiyey islamic financi news oo loo soo gaabiyo if in hase yeeshee xafladda abaalmarintan oo lagu qabtay magaalada dubay ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey bangiyo caalami ah sida standard chatret pank h s b c iyo bangiga dhexe ee boqortooyada sacuudiga oo dhammaantood ay ku mutaysteen dadaalkooda ku aadan horumarinta nidaamka maaliyadda islaamiga ah hase <mutter> yeeshee şey adeegyada uu bixiyo bangiga salaam banki yuganda ayaa waxaay kaalin muuqata oo la taaban karo ay ka qaateen kobaca iyo horumarinta nidaamka maaliyadda islaamiga -e ah ee yuganda salam banki yuganda oo ah bangigii ugu horreeye ee islaami ah ee laga furo yuganda ayaa abaalmarinta ku mutaystay sida ay uga go-an tahay in uu macaamiishiisa ka xaqabtiro adeegyada maaliyadeed ee waafaqsan shareecada islaamka waxaana munaasabad heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada dubai ee waddanka isutagga imaaraadka carabta salam banki uganda lagu gudoonsiiyey abaalmarinta bengiga ugu fiican bangiyada islaamiga ah waxaana abaalmarintaas gudoomiey ibraahim cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha bengiga salaam bank uganda iyo madaxa fulinta machel bande ibraahim ayaa sheegay in bengiga oo markii uu soo galay suuqa maaliyadda dalka kusoo kordhiyey horumar badan kana go'an tahay in uu bixiyo adeegya maaliyadeed oo tayadoodu sarreyso oo waafaqsan shareecada islaamka waxaana uu intaa ku daray in bengigan ay ka go'an tahay inuu wax ka beddelo suuqa bangiyada ee yuganda iyo meelaha ka baxsanba dhankiisa madaxa fulinta ee bengiga masar mande ayaa sheegay in aqoonsigaani uu caddayn u yahay adeegga hufan ee loo qabto macaamiisha taas oo ku timid buu yidhi dadaalka wada jirka ah ee ay sameeyeen maamulka iyo shaqaalaha salaam bank uganda balse abaalmarinta if in ayaa ah abaalmarin caalami ah oo aada loo qadariyo waxaana ku guuleysiga abaalmarintan ay muujinaysaa sida salaam bank uganda ugu heelan yahay inuu si heer sare ah ugu adeego macaamiishiisa sidoo kale abaalmarintan waxay sidoo kale qiraysaa dadaalka bangiga ee ka mid noqoshada nidaamka maaliyadeed iyo bixinta adeegyada maaliyadeed oo waafaqsan shareecada islaamka haddii ay ahaan lahayd kuwa shakhsiyaadka ganacsiyada iyo shirkadaha yuganda bengigan ayaa waxa uu shaqada bilaabay bishii sebtembar sanadkii tege ee aaudwaxaana uu noqday markii ugu horreysay oo laga hirgeliyey dalka uganda kadib markii ruksad uu ka helay bangiga dhexe ee dalkaasi madaxweynaha dalka uganda i weri kaguta musafari ayaa kii maaj xariga ka jaray bangiga waxaana uu bangigan hoostegayaa salam group ee fadhigiisu yahay dalka jabuuti kaas oo guula la taaban karo kasoo hoyey bixinta adeegyada maaliyadeed ee shareecada islaamka ku saleysan ee loo qabto dadka muslimiinta ah ee wadanka uganda oo ka, ka ah boqolkiiba aashacabka dalkaasi caqr mamed c q